halkii laga rabay 20 mirir markay u marsanaato inay ka maydhato. Haye. Ayaa waxay samaysay oo ku seexatay oo shantay marsatay intay sariirta la dul tagtay oo iskiliwday oo moobilka si isticmaalay soo way seexatay ba. Waa ku gamaaday. Way ku gamaaday subaxii ba soo kacday oo intanba aanay timo lahayn oo ay halka u ekaatay. Haye. Ima mooxaanay markay muraayad fartina aanay dabuqin oo aanay waalan oo markii dambe dhaqtar la dhigin ba wacba iskaga sii soo subixii ba ay soo kacday iyadoo intanba aan mid timo lahayn oo timihiiba barkintay dul saaran yihiin. Oo nee horta codkaygu caadi ma yahay codkaygu hor cararay horta codkaygu caadi ma yahay niyow. Codka yar googo ayay. Niyow maxaa ka sii yaraaday bal waan tagayaa dib baan soo qabsanayaa soo qaba. I think niyow waxay bixiyeen baarkay bixiyeen dib uma soo qabsan karaan umalaynaya. Waa Cabdiraxmaan Dheerow. Warbarka marka waxaan leeyahay sheekan idiin wado ninka Cabdidheer khadka hor carare waxaa jirta ilantii intay dawadii marsatay bay wac intay iskaga siisay subaxina soo kacday oo xabatina saarnay tii muraayad isku fiirsan kaasays saacad bisaa isu eegis haduma ay maqleysaa tii markii dambe adigu ilantii halkayba ku dhacday waxaa dhacay dhaqtar baa la geeyay ilantii adigu way waalatay marka waxaan idiin sheegayaa ragga Soomaalida haday yihiinna waddanka qurbaha markay nimaadno markiiba jiiman bayn doonaa dumarkii jiim bay doontaan markiiba wixii iyagoo aan caadi u fahmin bay wixii soo gudbinayaan horta jiimkan adigu isku dhis waxaan fahan borotiinkan loo cuno fahan inanay fahan dawooyinkan laysmarmariyo wejiga laysmarmariyo fahan faytamiinkay leeyihiin fahan hadhow markaad khibrad u yeelato soo gudbi wixii aadan soo gudbin oo jiimkii adigoo laba cisho tagay baad saa iska dhigaysaa markaasaad gebigaaguba raggii waxay soo gudbinayaan ragga waxaan arkay qaar dawooyin la cuno hayasiinaya oo iyagiina lugahooda aad ka yaabayso marka waxaan sheegayaa wax fiican wax fiican oo aad ka dheregsan tahay soo gudbiya inanta soo qabsanaysa ma nimcahabiba nimcahabiyey hal bil bad adduunkao dhan kaga qaylisiiso gebigaagaba lagu maqlayba markaasad markii dambena meelaad martay hadda meel walba aan tagna waxaa naloo aqoonsan yahay ana laafiyo moodo my life waa heesta keliya naloo og yahay markaa nimcahabiye xagaad ka baxday xageed aaday walaalay ili waxaanu kaa sugaynayd caalamka iyo chicaga iyo los angeles iyo new york aad caalam kula shirto aad tiraahdo heesahaygu waa kuwan laxankaygu waa kuwan oo aad inooga sheekayso walaalay xageed aaday magaalada intaad hal hees isku bartay ayaa adduunka meel aan laga aqoon ma jirto walaal yaa ku xidhay noo sheeg maciid qaar soomaaliyaa ku xidhay oo afduub ku haystaanu kaasoo deynay nimcahabiye waxaagu shaqa aadan lahayn ayaad ka shaqaysay oo fankaadoo ka baxay ayaa waxa weeye adduunkiina aad isbartay markaasaad free markaasaad marqura aamustay bal maxaad hore ugu socon weyday walaale noo sheeg mal meesha lagu haystay waxgi aan kaasoo deynay nimcahabiye ana laafiyo moodo my life ama hees kale noogu soo dar ama walaal xaal iyo borojis ka bixiy waxaa tiahdaa amnad soomaali annagaa heeso kale intaanu qoranno u dhiibayne galmudug ama inan galmudug joogtaa mar burca iyo ama gaalkacyo dadka laabta ka hadlay qalbiga adag leh naga soo hagaag walaal qofkaan argina hadda waxaan ku salaana asalaamu calaykum ana laafiyo moodo my life anaa soomaali adiguna markaasad meelaad ka hadlaysa aan ulaanay walaal nimcahabiye macnahaagu waa sidee walaal waan iska guursanaya waan aamusayaaba dadkii baad nabartay u sheeg ereyadan isticmaalle waaweynka ana laafiyo moodo my life anaa uxibba u sheeg oo na soo fahansii war hadda may maqlaysaa maslaxo guursay ku leeyihin oo maslaxo maxaan guursadaa anigu maslaxo haddaan guursadana waxaan ahay nin dhaylo ka sheekayn karaa ilaahay bay abuurteen intan meelahay istaagaan odhan karaa maslaxo warniyo saaxiibka catooshna waxaan leeyahay ilaahay nabarkaa kugu dhacay ilaahay samariyo iimaana kaa siiyo waxa weeye noloshii way bedelatay maslaxo dhaylo dambe ku baaqi mayso adiga maxaa kuu talaa catoosho dekolle waaye maysid gabar kaleo kula jiisha laakiin maslaxo arrinkaa way ka faraxlatay arrinkaa way ka faraxlatay ma garan dekolle anigu hadday xaaladu jeexjeexaan anaa ku imanaya catoosha oo gebigaagaba innagaa wada shaqaysanayno hayasiinana dhayladan kolle inkastaan adiga waxba kusoo dhaafay ma catoosha quraad baa kuu salaamay catoosha warma dhifiq baa ku jira meesha ya waa dhiije dhuusaayo dhiije dhuusaayo wax allaale wuxuu ka hadli waayey waa naga tagda lefna ciyaari mayna giimna ciyaari mayna war markaa waxaad leeyahay dhiije dhuusaayo lefka markaan anugu ka baxay aan seexdu soo galaa lefka markaasu halkaa yidhaahdaa
fariintayda hala gaadhsiiyo midda kale habeenkii hore magaciisa waan khalday oo nin madaxo la yidhahdo Saddam Keyow ayaan magaciisa ku khalday isaga waxaa la yidhahda Hanad Keyow hankaa lagu dhuftay wax meel bini aadan hag fariintayda hala gaadhsiiyo fariintayda hala gaadhsiiyo annaga tayada hala gaadhsiiyo xataa dhiisha luusow haddaad dabada ka dhuusi jirta afkaad ka dhuusaysa isu keenkeen baan kuleeyay gebigaaguba intaan magacaagii garan weyne cadho aan kuu qabnayn Saddam Keyow aanu ku leh noo kaalay adigaan kuu baahanay Hanad Keyow ama ciyaamad yaroo dufan ka urayo sido ama waxaad sidataa waxa weeye khamiis yaroo beri hore kaga lumay asxaabta kaga lumay maxay maliibiya kaga lumay raadi yaa doori idii salaam iyo wax samaysaa oliyo hambal yaa idii leeyahay intan halka igala saaxiibka ee 400 oo kii gaadhsiiyey halka igala saaxiibka ilmaaday reer weyn soconaa 500 bayn ku 500 half million bay ku soconaa half million markaad gaadhana habeenkii dhawey tulana cidlaan cararay oo waxaan ku wariyay YouTube kayga taga show meeshaba YouTube mu ooli waa ay koonka iga xidna YouTube kina ogaan buu ga saaray marka waxa sameysan maanta profile ku saaran yahay 1300 qof baad ugu daawanaysaa YouTube kina 900 buu dhaafilay war ma lambar taari ka ba hadaan idii habaaraa idii aha indhaha laba idii kaga hadhay TikTok indhaha aad ku eegaysaan ilmaaday rayaal oo taga YouTube ka oo lambarkan taari kada 900 buu maraya marka hadda tagaba aan sawirka waan naxa waxa sameeyay lacag ama lacag cashuureed oo meesha xafiiska cashuurta fadhida inaad waxa naga bedela midda kale dee anigu ma degdegayo samirkan ilaahay bay siiyay qof markuu social media soo galayo samir buuray ku soo galo marka samirkii baan leeyahay in ka caajis maayo warba waxa dhici jirta mararka qaar video aan soo dhigo inaan qofba saa u eegi jirin marka dambeyntaan iska yaabaa inaan comment ka bixin jiraan oo in jiray you are beautiful ka warram heerkaas aan soo maray marka heerkaas aan soo maray ninka heerkaas soo maray mi u daahaya subscribe iyo follow u daahaya waa ma yaan kulay ilaahay baa samirka noo abuuray ugu celinna bariga aanu anagu comment iska bixin jirnay ee hadda hore u socda oo YouTube ka taga oo subscribe ku taato oo page ka taga aa ciinaha marmarna waxa isaa Soomaalida base kaaga ma aragto Cabdi Raxan Dheerow warsiraan gubeed saaxiib daawud bracawi soo qab waraad yaad baan idiin salaamaya kashka kashka war kashka asalaamu calaykum gobanimo wacalaykum assalaam war yaa libaax baa tahayba kashka ayay nin culus baa maanta soo qabtay waan ku salaama war waa ku soo qaban lahaa berigii hore dee maal gastigaan ii furnayne ah mee Cabdiraxmaan Dheer inuu iga horeeyo waa rageediyo waana golahay war warina adeer kashka soo dhow waa fiicanahay waa tiim hor carar iyo gruupkii burcaa